dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Cael Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii la tilmaamay halkaasi ay ku soo dhawaadeen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka aanu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaab dagaalamayaashooda ay ka baxeen deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah, waxaana la sheegay in kooxdaas ay u ruqansadeen dhinaca degmada Aadan Yabaal ee isla gobolka Shabeellada Dhexe. Kabixista Al-Shabaab ee deegaanka Cael Baraf ayaa timid kadib markii ciidamo ka yimid dhinaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jiralaqsi ee wax ka yar 10 kiiloomitir ay u soo jirsadeen deegaanka Cael Baraf, taas oo keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay deegaanka ka baxaan. Sidoo kale waxaa maanta cidlaha oo Al-Shabaab ay isaga bixin deegaano kale oo hoos yimaada Cael Baraf oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Saacadihii la soo dhaafay in ka badan 6 tuulo ayaa Shabaab laga saaray oo hoos yimaada degmada Balcad xilli maalin ka hor kooxdaasi ciidanka dowladda ay kala wareegeen deegaanka Xabaaldi oo ahaa mirin istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay kaga kala gooshi jireen labada Shabeelle.